magacaygu ibraahim cabdi raxmaan maxamuud wayi. Maanta waxaan jeclaystay inaan halkan kaga hadlo laba qodob oo xasaasiya waqtigan la joogo oo ka jira magaalada berbera. Labada qodob waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye dhallinyaradii ka baxay jaamacadda badda 2018-kii shirkadda DP World waxay intarshiib u qaadatay dhallinyarada 3-dii bishii 9-aad 2018. Muddadooda waxay ku ekayd dhallinyarada bisha 12-aad 2018. Waqti xaadirka oo la joogo 2020-kii dhallinyaradaas weli waa intarshiib. Dhallinyaradani waxay u soo mareen shaqadan habkii iyo hannaankii ugu wanaagsanaa shaqo loo mari jiray. Waxay ahaayeen dhallinyarada jaamacadda badda ka baxay, waxay lahaayeen aqoontoodii. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeye, dhallinyaradan maxay u heli waayeen xaqoodii? Ma aqoontooda u goyn weyday? Su-aasha la yaab kale waxa weeye, maalin kasta shaqaalaa la qaata, ka dambeeyey ilaa waqti xaadirkan la joogo waa ku siman muddo 2 sano iyo badha, ayagu ma miyaa laga aqoon fiican yahay? Kuwa la geeyey ma magacba lagu geeyey? In haddiiba ay shirkadda Dibol dulmiday, xaqoodii miyay ka waayeen dadkii ay doorteen, mas-uuliyiinta ay doorteen, cidda magaalada ka mas-uulka? Waxaan ugu baaqaynaa cid kasto ay qusayso inay helaan dhallinyaradaas xaqoodii. Way mudan yihiin, way mudan yihiin boqolkiiba. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo qodobka labaad, shirkadda Shifa Nahda ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda cusub oo inoo ognahay inay muddo dhaaf tahay xilliga loogu talagalay, waxay tacadiyaad u geysataa dhallinyarada ka xoogsata ee Muruqmaalka, waxay u geysataa tacadiyaad dhaqaale, waxay u geysataa mid xaquuqeed. Waxaa jira qaar ku waayay war mushaharkiigana si shaqadoodii ku waayay, waxaa jira qaar ku waayay shaqadoodii war waqtiga hana laga daayo waqtiga sayidka. Waxaa kaloo jirta iyadoo ay ku reer berbera, dhallinyarada reer berbera iyo kuwii reer Soomaaliya ay bilaa camal yihiin, ayaa waxaa qaaradda Aasiya laga keenaa shaqaalo gacanta ka shaqeynaya kuuliya. Kii berbera joogay kuuliga ahaa amba xirfadaba lahaa kaleba, waa bilaa camal. Haddaba miyuu ka xuq ninkan hindigii miyuu ka xuquuq badan yahay ninka reer berbera? Ma muwaadinimadiisa miyay u goyn weyday inuu ka mudnaado kan? Ma ciddii ka mas-uulka ahayd ee shaqadan lahayd baa gabtay? Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha quseyso in arrinkaas si degdeg wax looga qabto. Maanta may dhacdeen inaan u dhashay Somaliland uu xaqiisa inaan hidi qaato, inaan carabi qaato, qaar mushaharkoodii laga dulmi laga dafiro ajanabi ka dafiray baa magaalada jooga. Way ka qaadan kari lahaayeen, laakiin waxay u daynayeen ciddii mas-uuliyaddan lahayd dowladda. Way nidaam bayn leenahay iyo kala dambeyn iyo dowladnimo. Haddiiba ay shacabki garteen in ay ayagu dowladda u daayaan ruulkooda oo in arrinka wax laga qabto, dee dowladduna ha garato bilaa calaykum arrinka wax lagu qabto. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad arrinkaas si degdeg wax lagu